hawlgallo kala duwan ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa waxa ay ku soo qabanayay isla markaana ay gobolka Togdheer kaga cidhib tirayeen muqaadaraad kala duwan ay ka mid yihiin maandooriyaha loo yaqaan khamriga ciidamada booliska gobolka Togdheer hawlgalladani kala duwan ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen khamri tiradiisu dhameysh 415 dhalo khamriga waxaana lagu soo qabtay laba eedaysan oo aan mid ka mid ah lahaynin ilaa hadda maxkamadda gobolka Togdheer ayaa labadan eedaysan ku xukuntay 4 sano xadhiga iyo sidoo kale ganaax 3 milyan oo shilinka Soomaaliland ah gaadhigii sidina 500 shan qiimihiisa ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka Togdheer oo iskaashanaya ayaa si wada jira gudaha maxkamaddaasi ugu burburiyay 415 ka dhalay khamriga ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana xukunkani ku dhawaaqay wakiilka guud ee xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Faarax Maxamed Cabdulaahi khamriga arkaysaan wuxuu ka koobnaa 415 quraaradood khamri ah ciidanka booliska ayaa gacanta ku soo dhigay baabuurkii siday iyo hal eedaysane oo ka mid ah ganacsada khamriga ka shaqeysa mid kale wuu baxsaday maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax gaarigana waxaa la saaray qiimaha gaariga 500 shan shacabka gobolka Togdheer waa inay la shaqeeyeen ciidanka booliska ee hadii habeen u taagan la dagaalanka muqaadaraadka aad iyo aad waa inay la shaqeeyaan waxa lagu soo duulay waa caruurteena iyo ubadkeena in khamriga la siiyo waxay ka eryadeen magaalada Burco duleedkeeda waqti habeenimo ku soo qabteen geedahan waa masaafo aad u dheer inta ciidanka booliska reeyay gaariga iyo khamriga ilaahayna waa ku guuleeyay waana la xukumay booliska waa u mahadcelinayaa geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay taliyaha saldhiga dhexe magaalada Burco Axmed Cali Cabdillaahi oo saldhigii soo qabtay khamrigani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer gaashaanla sare Axmed Cali Shabeel oo ka warbixiyay qaabkii loo soo qabtay khamrigani khamrigan waxaanu helay goor habeenimo oo saacadu tahay 3:00 habeenimo xog inuu soo socdaa dibadna waxaanu ka horgeynay ciidan xogta markaan saldhiga dhexnay anaga helay warkiina barti baanu taliska kula socodsiinay waxaanu ka hortagnay isagoo aan soo gelin magaalada isla markiiba halkii baanu ka eryanay waxaanu ku qabanay meesha lala geed ahaan ilaa iyo intaa waa eryanaynay oo isbaacsanayn waxaanu ku qabanay hal eedaysanay iyo gaadhigii iyo khamrigaas oo dhan 415 litir oo dhalo waxaanu aqoonsanay eedaysanay labaad oo ah kii gaadhiga lahaa oo isna khamriga sitay waxaanu ka helay gaadhiga dhexdiisa iyo dib ku iibsay gaadhiga iyo buugii gaadhiga iyo lahaanshiyay gaadhiga haarakii cararay saanu aqoonsanay labadiiba waa la xukumay kii aanu aqoonsanay ku hela iyo kii aanu nolosha ku qabanayba goobtan aynu joogno ee aynu ku gubayno khamri saldhiga dhexe habeen hore ka soo qabtay uu ka eryaday magaalada dusheeda geedihaamna siday u eryanayeen baabuurkii khamrigaas siday ku qalimay dabeeto waxaanu ka diray wiish baanu halkan ka diray dowladda hoose wiishkii ayaa soo qaaday baabuurkii iyo khamrigiiba waa sidaa xeeraanta iyo taliyaha saldhiguba ay sheegeen waa 415 xabadood ama litir marka dee waa aafo runtii laynoogu talagalay in laynagu baabiyo oo ubadkeennu ku baaba'aan qolana halkan dhowr jeer baanu baaq uga diray dadweynaha ku nool magaalada Burco maaha markii horreysa ee khamri noocan oo kala soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Shaakir Cabdi Axmed Saab TV Burco